xogihii ugu dambeeyey boqorka beelweynta sharafta badan ee gabooye oo afka furtay habaar culusna ku riday madaxweyne muuse biixi cabdi habaarkaas oo durbadiiba laga dhex dareemay ciidamada somalilan dhexdooda sidoo kalena waxaan eegi doonnaa taliyihii aagga wajaale ayuu xilka ka qaaday madaxweyne muuse biixi cabdi kadib markii uu sii daayey nin u eg ninkii qabtay faysal cabdi bootaan sidee ayay wax u dhaceen macluumaadkaas oo idiil madasha online ayaa kuu soo gudbinaysa muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynaya wararka warbaahinta madasha online ka soo gaaraya deegaanada somalilan waxaay sheegayaan daawadayaal in xilligan la xaqiijiyey in hawaar culus lagu riday madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi kadib markii muuse biixi cabdi uu isku dayey in uu kala jebiyo odayaasha dhaqanka islamarkaana midabta koor xun uu ku sameeyey boqorka beelweynta gabooyee oo ka mid a beelaha sharafta badan ee soomaaliyeed isla markaana deegaanada somalilan ka soo jeeda boqorka beelweynta gobooye boqor axmed warsami ayaa sheegay in korneel biixi takoor kula kacay oo ka dhex saaray laba iyo labaatan madax dhaqameed iyadoo madaxtooyada xilligaasi lagaga hadlayay shirar ku saabsan arinta dagaalkii ka socday laascaanood ilaa iyogoojacade intii u dhexaysay oo markaasi dad badan ay ku dhimanayeen dad badan ay ku dhaawacmayeen ciidamada somalilan lasoo weerarayay iyagu ay wax weerarayeen boqorku wuxuu xusay in uu aad u habaaray somalilan oo idil gaar ahaan muuse biixi iyo maamulkiisa uuna yidhi inkaari idinku dhacday inkaartiina waxay noqotay in, in, in la soo jebiyo muddo kooban gudaheed ciidamada somalilan oo gebi ahaanba laga soo saaro furumihii dagaalka ee muddo shan iyo e toban sana ah e ay ku sugnaayeen muddo sagaal bilood ahna gebi ahaanba looga tirtiray dhulka isc boqorka oo aad u caraysan ayaa sheegay in jinsi fuquuqa uu ku sameeyey muuse biixi cabdi aad uu uga xumaaday isla markaana laga dhex saaray laba iyo labaatan oday dhaqameed oo ku sugnaa halkaasi taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aad loola yaabo boqor axmed waxa uu ka mid yahay isimada uu saaxiibka dhow la yahay marka la fiiriya muuse biixi haddana dhinaca kale ee ka dhabar jibiya muuse biixi cabdi oo isinkan waxa uu ka mid yahay dadka sharafta karaamada iyo wanaagga leh ee dadkooda la dulminayay muddo aada u fog boqor axmed oo saaxiib la ah saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku caan baxay akhlaaqda dhaqanka iyo guurtinimada ee dhulka soomaaliyeed aadka looga yaqaano waxaana mar walba u doodaa in beelweynta gabooye ay xuquuqdooda helaan in beelweynta gabooye aysan waxba ka duwneyn beelaha kale ee somalilan oo isku tayo la yahay isku tiro la yahay isku waxqabad la yahay haddii aysan iyagu waxqabad badneyn xildhibaano culculus ayaa ka soo jeeda oo uu ka mid yahay xildhibaan barkad jaamac batuun oo ku soo baxay si la yaab leh daawadayaal haddaba habaarka ee boqorka ayaa durbadiiba ciidamada somalilan laga dhex arkay maxaa yeelay ciidamadii somalilanta ahaa ee kumanaanka kun ahaa ayaa muddo kooban ee daawadayaal halkaasi elagu kala diray oo qaar la dilay qaar xabsiga la dhigay qaar iyagoo dhaawacyo ah la qabtay qaar iyaga naftooda ay la soo baxsadeen oo bil ay duurka ku jireen kadibna ay sidaasi ku soo baxeen marxaladahaas oo idinla waxaad mooddaa in habaarka odaygan soomaaliyeed e, salka uu ku hayo iyadoo marxaladdaas ay jirto muuse bixii cabdi ayaa lagu dhaleeceeyey in xitaa uu u turi waayey odaygan islamarkaana uu e, xishmeen waayo maadaama odayaal dhaqan uu qayb ka yahay soomaaliya waxaa jira beelo badan oo soomaaliyeed oo sharaf leh oo aan dagaalamin oo aan dad laynin oo la aflagaadeeyo oo la cunsuriyeeyo marka guurka ay tahay ama shirarka ay tahay oo haddana e dadka qaar ee siyaasiyiinta ah ay ammaanaan marka dan ay leeyihiin marka kalena ebannaanka lagu tuuro oo iyaga iyo dhaqankoodaba aan la xishmaynin iyadoo beelweynta gabooye ay dadkaasi ka mid tahay madaxweyne muuse biixi cabdi dadka habaarka la dabataagan ma ahan oo keliya gabooye eedad badan ayaa jira daawadayaal oo iyagu sidaas oo kale eu qaba emarxaladaasi la mid ah isla markaana ewaxaa la warinayaa in madaxweyne muuse biixi cabdi eearintan haddii si deg deg ah uu raaligelin uga bixin waayo ducana uu ka qaadan waayo eeisinka guud ee beelweynta sharafta badan ee gabooye in emarkaasi habaarkaasi uu sii socon karo somalilan meel xun uu gaarsiin karo isla markaana maanta dabaqabasho uu leeyahay oo uu ka hadlay e, isinkan wixii calooshiisa ku jiray oo ay tahay in lagu xishmeeyo waxa uu tabanayana lagala fariisto kadibna si toosa lagala hadlo arintan ayaa saacadihii aynu ka soo gudobnay baraha bulshada aad u qabsatay isla markaana dadyawoga kala duwan ee soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku nool aad ay u hadalhayeen iyagoo dhinacba dhinaca kale wax iska tuseeyey xaalka iyo sida uu yahay dhinaca kale ee madaxii taliyaha wajaale e aagga wajaale ee somalilan ayaa xilka uu ka qaaday muuse bixi cabdi kadib markii ninkan uu sii daayey nin u qaab ekaa yarkii qabtay faysal cabdi botan k augosto taliyihii laanta socdaalka somalilan ee wajaale ayaa xilka laga qaaday waxaana loo haystaa sababta uu u sii daayey ninkii u ekaa faysal cabdi botan ninkii ku qabtay dagaalkii dhuuma badane ee aagga gooja cadde maalin jimcaa snlaaaaki augosto kumaadaama uu isba uu ka mid ahaa ciidamada s r c ama ku abtirsada beesha dhulbaante oo markii la sii daayay yarkaasi uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan somalilan iyo dhibka loogu geysto dadka kasoo jeeda dhulbaante iyo guud ahaan badaarood sarkaalka la eryey oo kasoo jeeda beesha garxajis waxaa lagu magacaaba cabdirashiid axmed xasan ilo xog ogaal ah ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ninka u ekaa kii faysal cabdi bootaan qabtay ee la xiray uu sii deyntiisa amray guddoomiyaha baarlabaanka somalilan mater faraton sarkaalkan la ereyeyna uu qaatay amarka guddoomiyaha taliyaha ee ku reerka ah korneyl muuse biixi cabdi ayaa ka xanaaqay in si fudud lagu dhameeyey kiiskaas oo ninkii dhallinyarada ahaa ee la qabtay jigjiga u gudbay sidaasna dhulkiisa uu ugu soo laabtay iyadoo la tilmaamay in madaxweyne muuse biixi cabdi arrintan marka ay gaartay uu ka xumaaday maxaa yeelay ninka la qabtay ee la deeyey waa nin ku faraxsanaa in reer s c dhulkooda ay xoraystaan oo ay dib u qabsadaan iyo in layska dhecyo ciidamada muuse biixi cabdi iyo cid kasta oo ay wataan isagoo muuse biixi cabdi u arkayey in markaasi ninkaas sii deyntiisa lagu fududaaday in kastoo uu iska idna tirayo muuse in amarkan sii deynta uu ka yimid guddoomiye faratoon oo muddo kooban uun ku fadhiya xilka guddoonka golaha wakiilada somalilan oo uu horey u baneeyey cabdirasaaq khaliif oo markaasi ah nin siyaasi ah oo aada u mugweyn oo markaasi isaga tegay dhulka somalilan esc na inuu la dareyn noqdo goostay haddaba marka la fiiriyo somalilan wixii ka dambeeyey jabkii kasoo gaaray dagaaladii shan iyo labaatankii agosto ee dagaalkii lagu magacdiray dhuwma badane waxaa muuqataa in e fashil gudaha ah iyo dibaddaba ay wajahayso madaxweyne muuse biixi cabdina wuxuu qaadayaa tallaabo kasta oo uu ku xanuunjin karo reer sc toddobaad ka hor waxaa lasoo arargeliyey in lagu xiray garaad jaamac dalka ethoopia hase ahaatee waxay noqotay earin been abuur ah oo garaadka halkaasi inaan lagu xiri karin dad badan ayaa ogaaday maadaama uu yahay muwaadin u dhashay dalka mareykanka oo baasaboort ka haysto dalkaasi cidna aysan u dhowaan karin haddaba somalilan maxay kale oo ay qaban doonta o ay ku xanuunjin doontaa dadka reer s c waa su-aalaha laisweydiinayo in kastoo dagaal laga abaabulayo dhinaca e, oog oo ciidamo jabuutiyaana xitaa la sheegay in la keenay oo dhaqdhaqaaq oo xooggan halkaasi uu ka socdo wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtada clmant sonnit